gudoomiyaha cusub ee gobolka mudug ayaa maanta si rasmi ah xilka uga wareegay sidoo faafaynta warka noogu eegay wariyahaaga nooga soo waramay magaalada Gaalkacyo Cabdullaahi Yare Xasan Maxamed Khaliif gudoomiyaha cusub ee gobolka mudug waxa xilka ku wareejay kusimaha gudoomiyaha gobolka mudug mudane farxan Cali Xad munaasabada xil wareejinta waxa ka soo qayb galay xubnaha socda labada gole ee dawladda Puntland maamulka degmada Gaalkacyo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee magaalada Gaalkacyo mudane farxan Cali Xad kusimaha gudoomiyaha gobolka mudug ayaa ka hadlay qalabka uu wareejinayo waxaan kugu wareejinayaa koob dhismaha xarunta gobolka oo ka kooban xafiisyo guriyada deegaana iyo hoolka shirarka qalabka xafiiska mas'uuliyiinta gobolka iyo shaqaalaha dawladda ee xarunta gobolka waana sida hoos ku qoran xafiiska xogaynta guud photocopy waa laba xabo mid baa xun midna waa fiican yihiin labadooduna waa canon waa nooca ugu qaalisan ee photocopy-da laga isticmaalo armaajooyin waxa yaalla saddex xabo kuraas waxa yaalla sideed xabo miis waxa yaalla saddex xabo kombuyuutar desktop waxa taala hal xabo kombuyuutar laptop waxa yaalla hal xabo printer waxa yaalla HP ah Leicester hal laba xabo printer HP oo scanana waxa yaalla hal xabo scan kale oo hal xabo marawaxado laba xabo waa qaynuuriyan in la akhriyo dadka hortoodana laga sheego xafiiska xogaynta guud ee arkiifyada iyo kaydka waxaa yaalla armaajooyin saddex xabo ah kuraastu waa 13 xabo kuraas scrub ama kuraasta halaysanina waa laba xabo kombuyuutar desktop waxaa yaalla oo ciladoobay laba xabo xafiiska gudoomiyaha waxaa yaalla miisaska waa laba xabo kuraastuna waa 18 xabo xafiiska gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka waxaa yaalla armaajo hal xabo kuraas 9 xabo kombuyuutar desktop hal xabo printer HP ah hal xabo Xasan Maxamed Khaliif gudoomiyaha cusub ee gobolka mudug ayaa isaguna hadlay xilka la magacaabay waa xil aan qaadi karin Ilaahay waxaan ka fariyaa in Ilaahay ii sahlo idinkana waxaan idin ka rajeynayaa inaad ila shaqaysaan iina soo ducaysaan intaas waa inta in kale waxa weeye waxaan Ilaahay baa mahad iska leh Ilaahay sukeen keenay innaga oo dhan sukeen keenay meeshaan aan hadda fadhino oo aan kaga tashanayno maslaxadeenna aan isugu nimid Maamadhadu Yuusuf oo ka mid ah hooyooyinka magaalada Gaalkacyo ayaa iyaduna halkaasii ka hadashay. Inaynu ku wareejino xilka hidiga dhaqankeenii bay ahayd haddaynu nahay gobolka mudug waan mahadinayaa Xasan waxaan leeyahay Xasan oo 20 jir mudug jooga Alla uma ceyb qarin baa la yiri. 20 jir mudug jooga Rabbi uma ceyb qarinin. Xasan oo maanta waxa taagan tahay ilaa tuulo ilaa gobol bara saabkeedii baa laga dhigay amarka bixinayay. Waxaa laga rabaa adoo mawaadi lahaa adoo nin sharaf badan ahaa adoo bulshada u shaqayn jiray adoo intaana ay ku garanayso inaad intii aad ahayd in ka sii badan baa maanta xilkeedii ku fuula gudoomiye ku-xigeenka gobolka mudug mudane axmed muuse nuur yare ayaa isaguna halkaasi ka hadlay waxaan aad ugu faraxsannahay nin soo shaqeeyey oo dalka joogi jiray oo oday ah oo aqoon leh oo ciidanka wax ka yaqaan oo ganacsiga ka yaqaan oo shacabka ka yaqaan oo konsolki ka soo qayb galay koobaad iyo kii labaadba hadda ay u tahay waan habeen Gaalkacyo iyo Puntland ka tegin weeye tan iyo qaxii oo shaqaynayay wayna anfici doonaa haddii aan laydmo waxaa la rabaa in lala shaqeeyo waa oday xaaladda mudug ama Puntland waxaa lagaga shaqeeyaa odaynimo baawar loogama shaqeeyo qofkii odaynimada ku soo dhaqmi jiray haddana mas-uul looga dhigay baana fahmi kara aad buu ugu habboon yahay jagadaas waxaa la rabaa inaynu soo dhoweyno Cabdullaahi Yare TV-ga iyo idaacadda SBC magaalada Gaalkacyo